ciidamada militariga ee dalka Masar ayaa sheegay in ay dileen in ka badan 30 dagaalyahan oo ka mid ah ururka Daacish. Warbixin murtaasi ku saabsan waxay noo haya Khadar Cabdirisaaq. Ciidamada amniga ee dalka Masar ayaa sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay gacan ka siinay ku dileen 30 ka mid ah mitiriinta halkaasii ka howlgasha. Warbixin qoraal ah oo soo saaray militariga Masar ayaa lagu sheegay in howlgal laga sameeyay magaalooyinka Al-Arish iyo waliba Suwayd. Mitiriinta gobolka Sinai ayaa lala xiriiriyay dawladda Islaamka, waxana inta badan ay weeraro ku qaadaan laamaha amniga ee halkaasii ka howlgala. Gobolkani ayaa loo ogolayn wariyeyaasha, waana adag tahay in la helo warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada militariga Masar. Dr. Abdirisaaq Maxamed, Kalsan TV, Hargeysa.